marka ugu horeysa waxaan jeclahay dhamaantiin dadkii sharaf dadkii nashaad nagala soo qayb galay inaan u mahadceliyo gaar ahaan dadkii soo qaban qaabiyay waxa kale aan jeclahay inaan aad ugu mahadceliyo odayaasha sharafta leh ee halkan nagala soo qayb galay haweenka dhalinyarada iyo dhamaantiin dadka reer Minnesota si wanaagsan baan noo soo dhaweyseen qof kastoo musharaxo Soomaaliyeedna waa soo dhaweysaan si fiican baad u soo dhaweysaan وعادة ونعكسنا لديهن مركا وحن دمانتين نقول سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال إن دمانتين والله سعوتان آد بعد الله سعوتان مرحلة عدك يودن كين يكوتشرو مركا إن أنا وهذا إلى دوري طبعا عشمان حمر كسوكي الكاسان بشي جون وين صور دافتي سيدي يلا باتن كيدي كاكادا واغي انا مشرح هاي الى مهدي وانا يسود وين بان حمر كلا كل مي وحان اركي مقالة دي حمر وآدو ديسان او دادكو او دان قف كستا وحبو اما بيزنس بو دا اما ميل كستا ديس ما كسو دا يدي دي لين سو غالي سي ان مركان حمر كسو بحي وحان يدي وحان نسو دا عاصمة دي لباد الصوماليا منيابلس منيسوتا marka walaalayaal hadalkaygu waa iska soo kooban yahay waqtigi salaada soo dhaw wax badanna waa fadhideen ma doonayo inaan ku sii dheereeyo hadalkaygu waa laba qaybood umbu noqonaya qaybta hore waxaan rabaa inaan ku sharaxo waa maxay sababta aan soo sharaxaya ama sababaha aan soo sharaxaya qaybta labaad waxaan idin sheegayaa mashaariicda ama buddiga arimaha waaweyn aan aaminsanahay wadankeena inay hor yaalaan in wax laga qabto marka ila lix qodob baan ka soo qaadanayaa lixda qodob aan u arko inay yihiin kuwa ugu muhiimsan in wax laga qabto marxaladda adag ee wadankeena taala walaalayaal waxaan ugu tartamayaa hoggaanka ugu sareeya ee qarankeena maxaa yeelay waxaan u heelanahay inaan dhowristii sharaftii iyo karaamadii shacabiga Soomaaliyeed sida aad ogtihiin gudoomiye kasta maamul qofkii wax hoggaamiye kasta waxa looga baahan yahay tayooyinka gudoomiyaha wanaagsan hoggaamiyaha wanaagsan looga baahan yahay waxa weeyaan in uu haybad yeesho daacadnimo iyo in uu tusaale hufan oo wanaagsan u noqdo jaaliyada inteeda kale si uu dadku ugu daydaan hadii eebba idmo waxaan anigu ballan qaadayaa in aan noqdo kii ku sifooba in uu yeesho tayooyinka lagu yaqaano hoggaamiyaha wanaagsan ee hufan walaalayaal waxaan ugu tartamayaa hoggaanka ugu sarreeya qaranka Soomaaliyeed maxaa yeelay waxaan u heelanahay in aan dib u soo celiyo dowlad wanaagii Soomaaliya dowlad wanaagaas oo lagu yaqaano haybad xagga dhaqaalaha ku saabsan iyo xisaab celinta taasoo ko lagu yaqaano also waxa loo yaqaano maamulka laiska dhex arki karo ama afka qalaad lagu yidhaaho transparency waxaa nasiib darro noqotay in wadankeenii dunida looga yaqaano wadanka ugu musuqmaasuq badan waxaan halkan hortiina iyo meel kasta oo umadda Soomaaliyeed u ballanqaadayaa haddii eebeedmo oo aan ku guuleysto jagadaas madaxnimada Soomaaliya in aan aad xoogayga u saaro sidii looga hortagi lahaa ama loola dagaami lahaa musuqmaasuqa walaalayaal sababta kale aan isu sharaxayaa waxa weeyaan waxaan u heelanahay inaan dib ugu soo celiyo gacanta shacabiga Soomaaliyeed maamulkii waddanka waxaa nasiib darro noqotay in muwaadiniintii iyo dadkii ka wakiilaha shacabiga Soomaaliyeed ee baarlamaanka taladii waddanka la barbarmariyay oo ayna ka qayb qaadan taladii waddankeena haddii eebba idmo oo aan ku guuleysto shaqadaas waxaan u ballan qaadayaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u dhaartay inay waddankooda u adeegaan in taladii waddanka gacantooda dib loogu soo celiyo walaalayaal waxaa kale aan idin ballan qaadayaa
هدي إيه بيدمو وهنصور لسه حكومة ودن كينا إن أين دع الدونين داد إسقاب قبصدة ميد ميد كتاج عرقلات كل نقطة دنت أمد الصومالية الله هيو وحكلوها إن إيه بلنغ هذا يا إن أين دع الدونين مرنبا دين عيقا وحدنا قارة وشخصية إن أن يشو وحكليو أنك شغين يا و هوشة يو سيدي أمد الصومالية لغو عليك لها ولا ليال ودن آيه سوا دليرد مركا فرينتن وحانو دي ريا دليرد الصومالية ميل كستا اي چوغان ودن كا قديسا يدبا ديسا هده اي چوغان حريق حوتي اما قربة چوغان وحان إنا ليه هاي ودن كيني مالين أمانت إني قبع هاي هاي ما شفته سيدا درت وحن إني قد يرين إياه أن إني قد بورين إياه إن الودن كني دبوا قصون نقطان أو دسمه يسيك قريب كشا وحيالا بدن بعد قوان كرتان بعد مشتر بعد قلي كرتان وحد سمين كرتان حق سياسة قرورة سياسة ديت قرورة بلشادة رأيت كا إيو سيابيه كلو إيو ودن كاعد قعانو كيسان لهيدان وحان آمسان هاي دباتك كستو ودن كينا هورتي مادا ومدت الصومالية إني حللي كرتو وحا كلي ودن كينا بابي إنكرا وحا دي آن وينو مدن مادا ومدت الصومالية دباتك كستو وشرتا ودن كينا انتا سو قرنب وسو شري ولي قيد وحا كتل إن شري دات الصومالية وهاد وقتهين نسيب در روحا نغطي لباتن كي سنودادو قدن بيه بربركي ودن كينا كدعي إن ودما بدن أو دنيا أما دت بدن أو سوماليين أي روميستين إن أمد السوماليين أين عايه دكتة لنكرين ودن كودن أين بامول كرين وحن عميسان هاي أو كوكل سونا هاي هدي إيه بيدمو إن أمد السوماليين هدي أي دنيا هيدا يدو ما مشو إن أي حللي كرتو دباتك كستو أهور تالا ولا ليال هدي أن بدني بدل لوايو وحن نقول عدونتا إن أن كودو عنو بهول لغي يابو داد كالي وانا چعلين دانت امد الصومالية اني هرو مرتو وحا آن كسو غبا غبين ايا وان هل كان ادين غشيغ ايا بلان ندا آن قادة الى هر تيسي ادين كبا انا نغدا كي كرد بايا او كل اغما بان الهي كرشين ايا هدان اني كورمرو قيبتا هوري وحا اهيد سببتا عنسو شرحي ان qaybta labaad waxa weeyaan san horeyn igu kormaray een waa maxay lixda qodob oo ugu waaweyn aan u arko Soomaaliya in wax qabashadoodu ay boodan tahay in wax laga qabto midda ugu horeysa hadaan inii kormaro waa amniga iyo xoojinta garsoorka sugida amniga talabaad waxa weeyaan sidii ragii halkan ka hadlay kaga dhawaajiyeen dab u heshiin dab ah loo sameeyo umada Soomaaliyeed iyo in wax laga qarto arrimo siyaasadeed oo murugsan oo qoto dheer oo aan ilaantii dawladii ku meel gaarka ah iyo dawladii caalamka oo wadankeena wax ka qabanayay ay ama ka warwareegeen ama waxba ayna ka qabanin qaybta afraad waxa way qaybta saddexaad waxa weeyaan sidii dib loogu dhisi lahaa dhaqaalaha wadanka isla markaana shaqooyin loogu abuuri lahaa dadka dhalinyarada khaasatan wadankan ee joogta oo dagaal mooyaan aan wax kale aqoonin qaybta afraad waa maamul wanaag qaybta shanaad waa dib u dejinta qaxootiga iyo dadka soo barakacaya barakacayaasha qaybta lixaadna waxa la xiriirta arrimaha siyaasadda dabada marka lixda qodob baan wax yar iniga taabanaya hadalkaygana waan soo gabagabeynayaa waqtigii salaadaan inoo dhow hadii aan ka bilaabo arintii koowaad oo ku saabsan sugidda amniga walaalayaal waxaan anigu aaminsanahay waxa kaliya oo nabadgelyada Soomaaliya sugi kara waa ciidanka dalka ee Soomaaliyeed inkastoo ciidamadan ajnabiga oo gacanta ay siinaya oo AMSOM la yiraahdo ama ciidamadan wadamada aan dariska nahay inkastoo ay gacan siinayaan dhibaatada wadankeena jirta waxaan aaminsanahay gurigaaga adigu un baa dhisi kara Soomaaliya amnigeeda waxa xoojin kara ciidanka dalka Soomaaliyeed hadii ee baydmo oo aan ku guuleystay jagadan aan u tartamayo waxaan balan qaadayaa sidii ciidankii Soomaaliyeed loo dhisi lahaa sidii ugu dhaqso badan oo markaana qalab loo qalabeyn lahaa isla markaana loo taageeri lahaa waxa
وحنا أمسانه كون الرجوة هنا إن مدلل بس نضاد عيدا كسوماليد وبلاب كرئن وكلور يقع عيدا ماذا كلا ودا كين الجوع وحكروا عن رجينا يا جمعية غرماء كده حيسا عنا قبتين تهوك يكون سرقت ودا كين إن شاء الله سيدي ودا خسبا إن لقى قاد اللي قاده أدي أنا نصو نضاد حاجة حوجين تجرسور كا وحنا أمسانه هاي kala dambeyn haday inay jirin iyo nabad wax horo ka aya ma jiro marka waxa aaminsanahay in loo baahay iyadana in la xojiyo ciidamada booliska iyo ciidamada asluubta waxa kale loo baahan yahay in aad iyo aad loo xojiyo dad xaga garsoorayaasha iyo kalkaaliyashooda waayo hadii ayna jirin sharci iyo kala dambeyn wax shaqeynaya ma jiro arinta labaad waa arinta siyaasadda dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo dhab ah dibooyisiin dhaba marka waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan in la soo yeero oo ay ka tashadaan arimaha hor yaala oo dhibaatooyinka jiray iyo wixii aan maaragtay dagaaladii shisokeeye in ay soo calool fayoobaan waayo midnimada Soomaaliyeed hadaan la heshiinin way adkaanaysaa sida ay u timaado sidaad oo dhamaantiin uga warqabtaan midnimada Soomaaliyeed waxa uu soo dagaalamay aabayaasheen iyo awoowyadeen rafaadkii uu soo mareen iyo xornimadii waddankeena uu soo mareen waad ka warqabtaan dhamaantiin marka waxa inaka inagu haboon in aan nabadgelyadii iyo midnimadii Soomaaliyeed soo celinno waxaan aaminsanahay si dhab ah hadii ummada Soomaaliyeed la soo yeero dhamaantood in ay arrimahooda xalili karaan hadii aan ka hadlo arrimahan ilaaha waxa jira arrimo murugsan oo siyaasadeed oo aan waxba laga qaban Soomaaliya haday noqoto dawladdii ku meel gaarka ah ama haday noqoto beesha caalamka waxa laga yaabaa arrimahan waa arrimo qoto dheer marka waxa dhici karsa inay waqti badan u baahan tahay wax laga qabto tusaale hadaan inaga siiyo waxa kamida sidii doorashooyinka waddanka loo sameyn lahaa iyo habkii doorashooyinka loo sameyn lahaa waxa kamida nidaamka dawladeed ee ummada Soomaaliyeed dooran doonto iyakay u taala hab federaal ama hab kale ha noqoto maadaama waddankii dagaal ku jiray way adkayd in in dadku si maadaan oo ka qayb galaan sidii looga heshiin lahaa arrimaha waxaan aaminsanahay ummada Soomaaliyeed dhibaatada maanta soo baxday waxay doonayaan waddankooda inay dhistaan hor uga sii socdaan mana u maleynayo haddii dadka Soomaaliyeed si maadaan oo waligood bay soo baahan jireen in ay talada isku seegayaan haddii aanu wareego qaybta saddexaad oo ku saabsan dhaqaalaha runtii meelaha aan aad iyo aad ugu kalsoonahay Soomaaliya in guul weyn aan ka gaadhi karno waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha ilaah mahadi waddankeennu hadda inkastoo marxalad adag uu ku jiro sidaad ka warqabtaan wuxuu leeyahay dhowr halboole oo dhaqaale oo aad iyo aad u xoog leh haddaan tusaale ka soo qaato waxa ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ee telefoonada waxa waddankeenu leeyahay kuwa dunida ugu wanaagsan waxa kaloo saldhigga u noqon kara dhaqaalaha dhisidda Soomaaliyeed shirkadaha xawaaladaha oo iyaguna kuwa dunida ugu wanaagsan marka waxaan haysanaa asaas wanaagsan oo aan ka dhisi karno halkaa ka sii dhisi karno waxa kale oo ilaah mahadiisa dhamaantiin ka warqabtaan ummada Soomaaliyeed inay yihiin dad ilaahay haybad u siiyay xagga ganacsiga iyo bacamishtarka hadday noqotay magaalada aad joogtaan waad ka warqabtaan dad badan oo Soomaaliyeed ilaah mahadi oo ganacsi wanaagsan ku leh jira waad ogtihiin anigu hadda waddankii markaan tegay waxaan sii maray Kenya waxaan soo arkay xaafad la yidhaaho Eastleigh oo magaalada Nairobi ku taalla lix toddoba sanadood ka hor xaafadaas wax macnalo ka jiray ma jiraan maanta haddaad aragtid waxa daara ka dhisan waxaasoo dhan ummad Soomaaliyeed baa iska leh dadka dhaqaalaha waddanka Kenya wax ka qoraa waxay yidhaaheen waddanka Kenya dhaqaalaheeda qayb weyn bay ka ciyaartaa degmada Eastleigh oo ummadda Soomaaliyeed degantahay waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed hadday soo noqdaan oo waddankeena dib ugu soo noqdaan
مالكود اي عقل قود اي حرفت ود هدي كينان ودن كينو ينو دسمي وحا مركي هرددكو ورن جيري او او شغتكي جيري لورن جيري دولة دون بالو شغتكا دوني دانان حد جوغنو اي عصريكا وحا واحد لسا دولة دا ماها وددك رايدكا غارهان ددك غنعسيكا يبعمشتركو كجيري waxaan aaminsanahay Soomaaliya dhaqaaleeda wax dhisi kara waa dadka ganacsiga oo shacabiga Soomaaliyeed baa dhisi kara marka waxaan aaminsanahay hadii ay beedmo oo aan anigu kamid noqdo dadka arrimaha Soomaaliya maamulkeeda gacanteeda ku jirto in intii tabartay isugu geen doono sidii dadka bacmiistirka Soomaaliyeed loo sameyn lahaa jawi wanaagsan oo ay bacmiistirka ku dhisaan oo loo fududeeyo in ay hore ugu sii dhigaan baamishir kooda iyo business kooda isla markaana ayna ku dhicin niyad jab dadka wadanka ku soo noqdo oo raba inay maal galiyaan sidii dadka gacan loo siin lahaa hadii ay badmo taas aan ku shaqeyn doona hadii aan ka hadlo xagga shaqo abuurka waxaan aaminsanahay mashruucyada waaweyn ee wadanka laga dhigsi doono in shaqo abuur looga sameeyo dadka dhalinyarada oo gaar ahaan dagaaladii maleeshiyada ama ha noqdo xaqii diinta ama si kastaba ha noqotee dagaalo uu yaqaanay in dawladdu ay gacan ka siiso dadkaasi sidii shaqo loogu abuuri lahaa hababka loogu abuurayna waxa kamid aha in dawladdu ay xirfado dadkaas ay ku shaqeeystaan gacan ka siiso muddo gaaban sida tababarada farsamada gacanta sida korontada loo sameeyo guryaha loo dhiso looxanta ama mekaanika baabuurta sida loo sameeyo waa wax muddo badan muddo yar oo gaaban lagu sameyn karo waa waxyaalaha dawladdu qaban karto xagga shaqabuurka hadii aan eego waad la socotaan Soomaaliya nasiib darro waxa noqotay budcad badeed ka jirta in aan loo baahan yahay in meherad loo sameeyo dadka arrimaha budcad badeed ku jira markaana sidii loo bari lahaa kalluumeysiga iyo khayraadka badan ee dhulkeena ku jira badaheeda in sidii ay u maali lahaayeen dawladdu ay gacan ka siiso hadii aanu soo noqdo qaybta afraad oo ku saabsan dawlad wanaaga waniga hore inigu sheegay nasiib darrada ugu waaweyn Soomaaliya waxa weeyaan waa xagga musuqmaasuqa hadii ay beedmo waxa aan anagu ku dadaali doonaa in la sameeyo nidaamyo wanaagsan oo wax lagu xisaabiyo hantida lagu dhowro wadanka isla markaana hay'ado madax bannaan oo iskood iyo kuwa aan dawladda ku xineen oo sidii musuqmaasuqa iyo dawlad wanaag iyo xisaabta wanaagsan loo keeni lahaa hadii ay beedmo dawladaha oo ay noqoto in aan soo dhiso dawlad waxa aan hubin doonaa budgetka ama miisaaniyadda wadanka in dadka la soo hordhigo shacabiga Soomaaliyeed oo ay arkaan lacagta lagu ururiyo ama cashuur ama wixii dhaqaale oo kale wadanka soo galay meelaha ay ku baxayaan si ummada Soomaaliyeed ula socoto dawladdu sida ay dhaqankii dhaqaalihii wadanka soo galay ay sida meelaha ay ku kharash gareynayso qaybta shanaad waa dib u dejinta qaxootiga iyo barakacayaasha dhammaantiin waa la socotaan sicilka iyo saxariirta silaca iyo saxariirka ay ku jiraan dadka Soomaalida xeryaha qaxootiga ku jira maalin kasta waxaan meel kasta ka akhrinaa haweenka Soomaaliyeed oo lagu kufsado markay u socdaan xeryaha qaxootiga iyo rafaadka lagu hayo hadii ay beedmo waxa aan ku dadaalayaa intii tabartaya sidii ummada Soomaaliyeed xariyaha ku jira ama kuwa barakacayaasha sidii dib loogu dejin lahaa wadanka oo ay uga mid noqon lahaayeen bulshada Soomaaliyeed inteeda kale annaga oo la kaashanayna ururada caamka oo jecel inay dadka qaxootiga wax siiyaan oo ay ka mid tahay jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo hay'ado badan oo dunida iyaguna jecel dadka qaxootiga iyo barakacayaasha inay caawiyaan qaybta lixaad oo ugu dambeysa walaalayaal waa arrinta siyaasadda arrimaha dibadda waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa waddan kamid xubin kamid wadamada dunida waa waddan sharaf leh oo ciis leh weligiina soo jiray waxaan jecelahay inaan dib ugu noqono jaaliyadaha dunida oo sharaftii iyo ciiskii ummadda Soomaaliyeed lahayd dib loo soo celiyo waxa aan ixtiraami doonaa heshiisyadii dowladdii Soomaaliyeed hore u gashay ama dowladdii ku meelgaarka ahaa waxa kaloo aan aaminsanahay inaan ummadda oo dhan nabad kula dhaqno dadkana bacmiistir iyo wanaag kula dhaqno dowladahan dariska nahay waxaan jecelahay daris wanaag inaan kula dhaqno waxa kaloo aan jecelahay dadku waa bini'aadmi hadii ay jiraan arrimo ay isku khilaafsan yihiin ama aragtidoodu kala duwan tahay
وحنا عمسنا وحكست إن لوحة ليلو وده هذا احترام إيو إن ميسك الله صوفر يستوينا بدل وقع حد له مركا إن إنتا سيان كسو قبا قبي تي كساب سنت بودقي عم أريما هقوة وين سياسة دعان أركو وحا عن كسو قبا قبينا يا هذا الكيجي إن أنا قاعد يا قاعد بان وكل سؤال هاي سوماليا إن أديلا هاي دمو ودن كأنه شرفتي سيسون غندونتو دغالي سيسون غندونو ومدة الصومالية ملك استيجوكتو وعدد هيبد إلى هاي سي وحن رجينا يا دتك وحكومة قربها يا ملك استيجوكتو عدد سون غدان ودن كينا هنا نسي كرنو وح كلية وين هوريس تاجي كرا ودن كينا بابين كرا وينكو تفرار ونقوله أما بدنا مدة الصومالية لوايو هدي بيد ما وحن رجينا يا ودن كينا ماشي اللي جيده هو ملك استو ودن باباي أما أفكار قلاد جيده هو فيل استيت إن دت كوي أركي دوران مدة جابن ولا لبس تحسن دودة الأوران دونه ما أركتين معجزة كده على الصومالية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'm sorry.